السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحابتي نخيمة هاي خيال إخوة حان بيج كين اسمه فوش جروب عاوة وحان آدي آد وحنا هاي دان هاي دا يرضى إن أفلان تترجمتا إن صاحب كين ولال كين ننو خالي أه إن عبد مريد دير أجاكس إنو عاوة لحس يحضو سليكو يلو إن هرقيسة أسيقو أن إهين شخصي سياسي أه أسيقو أن إهين شخصي بلشيدة كالفوقية asigoo aan ahayn shakhsi ka shaqeeya bulshada waxay ku kalfoga kartaa in abd murid dheer ajakis waa nin jilaa ah waa nin comedian ah ama maxaa la majajilista ah waa nin translate ah oo filmada turjuma in runtii anaga ma nihi dad in bulshada kala fogaaya mana nihi dad in maxaa la bulshada kala galiya xumaan iyo waxay ku kalfogaadaan mar walba waxaan u hilannahay ama aan jecelnahay inaan bulshada madadaalino aan ka shaqeyn wax walba ee bulshada in isku iimaan karto qaybaha kala duwan een عبد مريد دهر عجاكيس انو عاوه ان ساحدو صليكو يالا مغالده هرجيسا رنتي وان ارين ان ادي اد ان وخن لهاي هدان لهاي باوينتا فيلمو ترجنتا ان قف ولبو ارينتان خوسيسو قف ولبو ارينتان لو كوله وحان سي شرف لي ان او عوسنا ان عبد مريد دهر عجاكيس ديب لو سي حريديسا ان لو فيرن شخص سياسي ان لو فيرن شخص بولشده كلفغيا اي لو فيري انو يها بولشده ان شخص اسكو سو دويه مجاجلستا een عبد المريد dheer ajakis wax lagu eedeeyo wax caaw oo xabsi ama saldhig oo u jiifo oo waxyaabo aan ku tilmaami kar inay khald tahay in dambi lagu gali karo ama ama lagu wax gudbaayo xuquuqdiisa bini'aadnimo een عبد المريد dheer ajakis hadii asaga oo shakhsi ahaantiis uu og yahay ama uu dareensan yahay in hargeysa een dhibaato ama problem uu kala kulmi lahaa een ma noqol hel qof een u soo diyaar garowa in uu hargeysa u soo safra ama uu maxarda een diyaar u soo raacaba ana dhamaan madaxda sharafta leh ee reer Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa in عبد المريد dheer ajakis ee dib xurriyadiisa u siiyaan ee anigu aan ku hadlayo dhamaan in magaca bulshooyinka turjunta ama dhalinyarada turjunta aflaanta ee عبد المريد dheer waa qof in dhamaan bulshada in u dhaxeeya mujaajilista ah jilaa ah man lagu eedeey kara arrimo siyaasadeed wax in khuseeya boqolkiiba boqol waxaan arintaas aan ku cambaareynaa shakhsiyaadka sameeyay waxaan ka codsanaynaa shakhsiyaadka sameeyay inay dib xurriyadiisa u siiyaan waa ku mahadsan tihiin kuni kojer dhammaan asxaabta ka khayroota arintan qof walba arintan kaalin ka geysan kartana waxaan rajaynayaa inuu kaalin ka geysto عبد المريد dheere waa shakhsi soomaaliyeed waa shakhsi comedian ah waa shakhsi jecel mar walba inay ummadda u midoodo mar walba ka shaqeeya wanaagooda ay ku weyn tahay in maxaada in bulsho jacaylka walaal jacaylka saaxib jacaylka please and please qof walba arrintan ay khusayso waxaan ka codsanaa inuu kaalintiisa ka geysto uu gudbi message-kan ah عبد المريد dheer in dib xurriyadiisa loo siiyo waa ku mahadsantihiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh